madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi waxa uu wareegtay madaxweyne uu ku sameeyay xilka qaadid beddeliya magacaabid xubno ka mid ah mas-uuliyiinta xukuumaddiisa. madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi waxa uu ku yiri wareegtadan xilka qaadid. Hinde Jaamac Xirsi Maxamed, wasiirkii hore ee wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, Cabdi Nuur Axmed Cabdi Gurey, agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda arrimaha gudaha, Cali Xuseen Nuur Beegsi, agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga, Cilmi Cabdiraxmaan Cashuur, agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, Cali Cabdilaahi Daahir Xirsi, agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda, Cabdiraxmaan Siciid Yuusuf, agaasimihii guud ee hore ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka, Xuseen Xaaji Xasan Guuleed, gudoomiyihii hore ee Guddida Tacliinta Sare, Cabdikariin Maxamed Xaaji Cilmi, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee Hay'adda Shaqaalaha Dowladda, Maxamed Xasan Sheekh Muumin, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee Guddida Tacliinta Sare, Marwo iyo Mudanayaal ayaa wareegtadan madaxweynaha Soomaaliland ku yidhi sida aad la socotaan xilka qaranka ayay dabcigiisa tahay inuu meerto noqdo oo hadba loo egmado ciddii haanan karta. sidaa darteed waxaan gartay laga bilaabo taariikhda maanta inaan idinka qaado xilka aad hore u hayseen. waxaan idinka mahadcelinayaa, ayuu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland yidhi muddadii aad haysteen xilalkan qaran. wareegtada madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland magacaabid. markaan arkay dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobkiisa 9aad, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo-aragnimadooda, markaan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan, markaan sameeyey la tashi ballaadhan, madaxweynaha Soomaaliland waxa uu go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta uu mas-uuliyiintan xilalkan u magacaabo. Saleebaan Warsame Guuleed, wasiirka wasaaradda cadaaladda, Mustafa Gudane Cali Bile, wasiirka shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, Siciid Axmed Jibriil, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, Axmed Cali Maax Warsame, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga, Jamaal Cabdi Muuse Diiriye, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, Roble Cabdi Muuse Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha, Deeqa Cabdi Yuusuf Dhidar, agaasimaha guud ee wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, Fadxiye Maxamed Cabdiraxmaan Daahir, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka, Mukhtaar Maxamed Cali, agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta, Aamina Xuseen Maxamuud Jaamac, agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda, Jamaal Maxamed Jaamac Cashuur, agaasimaha guud ee guddida Komishanka Doorashooyinka Qaranka. madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu wareegtadiisa ku magacaabay agaasimaha fulinta ee maxadka tababarka shaqaalaha. markaan arkay dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobkiisa 9aad, markaan arkay baahida loo qabo magacaabista jagada agaasimaha fulinta ee maxadka shaqaalaha dowladda, markaan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo-aragnimadiisa, markaan ku qancay inuu hanan karo mas-uuliyadda xilkan ka dhalanaysa, markaan sameeyey la tashi, madaxweynaha Soomaaliland waxa uu go'aamiyey in Cumar Iid Qulumbe Samatar laga bilaabo taariikhda maanta u ahaado agaasimaha fulinta ee maxadka tababarka shaqaalaha dowladda ee jamhuuriyadda Soomaaliland. madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland wareegtadan waxa uu ku magacaabay maxadka cilmi baadhista beeraha. markuu arkay madaxweynuhu qodobka 9aad iyo qodobka 113aad ee dastuurka Soomaaliland, markuu arkay baahida loo qabo dhismaha guddida iyo agaasinka maxadka cilmi baadhista beeraha iyo kaalinta uu ka qaadan karo kobcinta aqoonta awoodda wax beerista dalka, markuu arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo-aragnimadooda, markuu ku qancay inay xilalka mas-uuliyaddan ka dhalanaysa, markuu sameeyey la tashi, madaxweynaha Soomaaliland waxa uu go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta maxadka cilmi baadhista beeraha uu magacaabo mas-uuliyiintan. wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, gudoomiyaha guddida sare ee maxadka, madaxa waaxda beeraha ee jaamacadda Hargeysa, xubin guddida sare ee maxadka ah, madaxa waaxda beeraha ee jaamacadda Cabcamuud, xubin sare oo guddida maxadka ah, madaxa waaxda beeraha ee jaamacadda Burco, xubin guddida sare ee maxadka ah, madaxa waaxda cilmi baarista ee wasaaradda horumarinta beeraha, xubin sare oo maxadka ah, Dr. Aadan Cilmi Yuusuf, agaasimaha fulinta ee maxadkaas. madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa kale wareegtadan ku magacaabay guddida tacliinta sare ee qaranka.
مركو أركي قضبة شنية تبنات سقع شنات بقولي صدحة تبنات الدستور كسومالي لان مركو أركي مهمة أي لا هذا هاي مركو أركي مهمة أي لا هذا هاي إن قرن كيوشو جديد تعلينتها أقابل ستينتها تعلينتها سرع الدلكة مركو أركي باهيد الله قبل اسمها تعلينتها سرع مركو أركي قونتو ذا كرتيدو ذا يوارق نمدو ذا مركو خوكن عينه هنن كرن مسؤولية ذا كذا لنا يسحيل كان مركو مدحونيه السمية لا تشي وحه وقاميه إن لا قبل عبا تاريخ مانتا جديد تعلينتها سرع قرنك وأمك عابا مسؤولين تن سليمان دير العبدي قدومية عبدي إسماعيل يونس عبدي الدوسي قدومية كحجين أحمد موسى مراد محمد أقاسمها جديدة تعلينتها سرع بروفيسور محمد فارح حريض قضح حبين يوسف محمد عبدي حبين حمداء عبدي فارح حبين مدحونا جمهورية سومالا وحكره او وريكتدن كو مغعابي هيئة عايمسكا قرنكا مركو اركي دستورك جمهورية سومالا قدب كيسا ساقاشناد مركو اركي باهيدا قرنكا وقابا ديسمها هيئة عايمسكا قرنكا مركو اركي اقونتو دا كرتيدو دا يوايرقنمدو دا مركو كو قانعا اينا هانان كران مسؤولية دا كردالان ساحلالكن مركو مدحونا سميال لتشي وحي وقاميي ان لقب لابا تاريخ مانتا قد دا هيئة عايمسكا قرنكا ومغعابو مسؤوليينتن سلايبان عود علي بخاري قدومية سارة آدم يوسف حرسي قدومية كحجين عبد الرحمن موسى عبد علي أقاسم الجود مقعابي دا قد دا هاية دا شغالها الدولة دا أيو ريكتاد المدحونيه كم مقعابي مركو أركي دستور كتشمورية دا سومال لان قدب كيسا ساقاشنات مركو أركي مهمة دا يقارن كأولا يضحي قد دا هاية دا شغالها الدولة دا مركو أركي أقوانتو دا كرتيدو دا يوائرق نمدو دا مركو كوقان عاينة هنان كران مسؤولية دا حلقان كرد لانيسا مركو سميه لا تشب بلادن مدحونا جمهورية سومالي لان موسى بيح عبدي وحا وقاميه إلا قبل عبا تاريخ دا مانتا حمناها قد دا هيدا شغالها دولة دا أمك عابي مسؤولين تن فايسا سهل شامع سعيد قدوم يكو حقين عمر شيخ عبد الله عيسى حبين عتفتاح محمد أحمد دايب قري حبين سعيد شامع رابي حبين محمد أحمد حسن شبرتي حبين waxa uu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya wareegtidan ku yiri waxaan u mahadcelinayaa masuuliyiintii hore ee xeelka hay'adda shaqaalaha dawladda hore u hayay wareegtidan kasoo baxday madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliya waxa ku seexan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Muuse Biixi Cabdi